أو كوكوبان قلب بوحة وكسها بسنية هاي تمعيه شالينا دافي تمعيه سي حالات دي كدع دي قبل كسو قلب نوح وكسها بسنية هاي قوان كاي سو سارين او دياشة باريق برعو او خصية دورشوي كقرق قلب نوح وكسها بسنية هاي اوضل اي كسها بسنية او انوغان حلبانة دي كبدا كورتي توسيكين كبدا مركو روحان أنا أحسن هاي وحنو تحسي هذين يا إذا ماذا قرنك أنت دمتي أنت داو عانا وحلا الله عافية أن دبات هذا إذا كقبصتي يقول إن واحد إذا كان لجور جي قريب كم إذا شعب كيس خرب على كانوا قال ده مظهر هذا يو شعبه أو قفل الدليل كم مظهر هذا يا أيام اللي سكوت يحوج إنه قوم قنية بده وين موسى مدحوين موسى لحسن نضاد أو ثلاثة دل كايي وحو معي صدير وتدك عد كستوا هذا شو يلا هذا مدو حرة يوم مدو حب باخو مقوني يلا شقد سوسان تنقطس مدحوين ما تلو سؤالات ما ودينا يا مدونا مدحويني وحيابا لغو طورتين هذا حكا قبطوا حكم إذا هذا قالها تلك تقالي وحبك كم تقبل نص عربر كي ينولش تلك واحد مرة سالك يقص الرئيسي ما حد كون أكثر تون خوتر النبا ودينا يا madaxweynaha waxay noo diranayeen inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka halkaan marinayso way noognahay oo halkan gacaliba xoo dhuntii wadanka jabhad ba fadhida sool oo dalka gobolada ugu muhiimsan ee calanka iyo qoysiga dalka ku xiranyahay faraag ay ka baxeen maxaad ku wanaagsan tahay ku dirsanaa mudane madaxweyne in badan waxaad meelaha kaga goodiday inaad nin ciidana tahay ciidanka dhismihiisa iyo ilaalintiisa iyo ku hawlgalkiisana inaad ku wanaagsan tahay baad mudane madaxweyne aad sheega jirtay ciidankiina waad fashilisay dalkiina waad kala goysay maxaad ku wanaagsan tahayo aan ku dirsanaad madaxweynaha noogu hanaysa ciidanka qaranka dhexdiisa la isku dulmay mushaarka lagu dulmay kuwa xildhibaano golahayaga ka mid ah sanadkii markaan ciidamada u doodayeen la mushaarka loo kordhiyo kuwii dagaalamayay ee golaha lahaayeen ciidanka waxba loo kordhinin ayaa maanta isku hooynaya oo dirays xiranaya oo maad aragtay baroorta ridaya oo la ciidamada qarankaanu garab istaagsanahay ciidamada qarankaan jecelnahay ciidamada qarankaan walaalanahay oo ciidanka qaranka maalintan leenahay mushaarka loo kordhiyo saudiga diidana maha walaal oo ciidanka qaranka maalintan lahayn dhakhtar ha loo furo wanaagsan saudiga diidana walaal oo ciidanka qaranka markaan lahayn war darajadiisa dib ha loo habeeyo saudiga diidana walaal oo ciidanka qaranka markaan lahayn inta howlgabka laga fadhiisiyo oo saraakiisha cusub ee dalku wax soo baray ciidanka loo dhiibo markaan lahayd saudigii lahaa hebel baa ciidanka hogaamiyo hebel ciidanku kama maarmo saudigii lahaa 30 sannadood ciidanka qaranka jeceshahay iyo lilmada iyo xaaskeed qubaysaa waa been iyo propaganda wey maalintii ciyaalka sool suuga lala dhacayay hargeysa waa laga mudaharaaday maanta markii ciidanka qaranku jabeen waa laga soo banaanbaxay bal labada banaanbax maxaan isku qabatsiinaa maxaan ku micnaynaa maxaan ku micnaynaa xukuumadda ka dambayso labada cishba soo saartay war dadka gobolka ka soo jeedi dagaal qaraar ba dhacay haddana maalintii dhaweeto la rag ka mid ah rag halka ka hadlayay caqli bay ku hadleen dhaawaca askarteennu gidaaradu yaalla sool ilaa garow uu yaalla caqli waxa la waayilaahda war wixiina dhex maray war wixiina u kala dhacay nagu kala dhacay war balaynu xaaladda dejinno askarta dhaawacaana walaalaya reer soolow idinku dhaawiciinni baa ka badane dhakhtarna uma haysaan sariira dhigtaanna uma haysaane walaalinta dhaawacaa soo dhaafiya waxaan aaminsanay ragga odayaasha inay qaadan lahaayeen oo aqbali lahaayeen haddii caqligaa saliimka loo saaro taa beddelkeega waxa la abaabulay in salaadiintii nabadda dooni lahaa haddii xal la doonayo in salaadiintii maad aragtay xaaladda dajinteeda ka hawlgeli lahaa in maad aragtay diriis loo xidha dhaaf diriiska uu nisuuqa hargeysa jooga xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya waxba u tari maayo diriiska uu nisuldaani xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya waxba u tari maayo laakiin waxa uu taraya haddaynu golaha iyagu saaka fadhiisto oo uu yidhaahdo baaqiga hadhay si emergency ayaanu waxaanu ugu kordhinay miisaaniyadda qaranka ay ka qaataan baanu mushaarka u laban laabnay waanu 3 laabnay waanu 4 laabnay waxbay tari lahayd lama diiwaangelinin askarta dhimatay iyo reerahoogi bishii way gaadhiso ma mushaarka yaa u qaadaya lama odhan reerahoogi see loo gaadhsiinaya laysma weydiinin laakiin in shacab la abaabulo lagaga dhuunto waajibaadkii markay xaaladaha ay kani dhacaan janannays casila qaar bay istoogta madaxweyneyaal bay iscasila halkii madaxweynaha lagala xisaabtami lahaa golahan la soo joojin lahaa ayaa waxaa la keenay
إن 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 نظام رير لغو قرية فشل كده عي وهشيس ما قاله لك يعني هشيس قال لك يعني وح مرضة كو قبنا يا وح أسطورة يا وح قرينا يا إلا سلح سابتهم وح لسويديو أيو ماش كسرية هدان دل كان لغو حسابتهم إن فشل كده عي هدان لغو حسابتهم إن مسؤولية دردي دعضي هدان لغو حسابتهم إن خلط كستي عرب كصود دعضي ما هان دل كو هانينا ما هان قرن كو هانينا ما هاينو دلك كلهم عاملينا dambiga ugu weyn ee na dal Soomaaliland la yiraahdo jiray lagu dhiibo xuduudiisu dhameystirayeen oo qayb ka mid ah goyso hadii xilka lagu waayay waayo maxaa lagu waayaa hadii in ciidanka qaranka qalabkiisa isagiiba uu baabiyay dambi lagu waayay waayo dalka xil lagu waayay waayo dambiga ka weyn xil lagu waayay wuxuu noqonayaa walaal ma in bishaara baanto la xiro iyo maxamed abiib yaa halkan intayna ma loo soo diro loogu han jawaaba ay ma aragtay ayuu mas'uuliyadii waajibaadkii noqonayaa وحويان كاس وكا أريك دور شوك دلك أنا شرعي بولها موسى أنت صوت شرب شرع جديد حير كيس صار كا إستجا جديد يا هل كان مالتي روب كودي إستجا ما توكاد ليه مركو كاد ليه إن مالو كاد ليه نحوري إست صار كيم عن أيه قر مو فاهم مدح حوري صار كي قر ما فهمت مدح وينك ويديني أنا صار يا كوتش العيي كم كوتش العيا ويديني أنا مدح وينه وحوي golaha wakiilada la diiday shalay toole xeerkii uu sameeyay baa la diiday xeer kale odayaal keenay balaaq balay maanta golaha wakiiladu markuu saxsay markii xeerku soo saaray saarka shalay ragii diidanaa baa saakay ku dagaalamayay golaha saak ee xeerkii saarka diidana anigu laagin ninkii maalinta xeerka saarka qofkii ugu horeeyay ee doorashay saara aragtideeda keenay ilaa waa la isku qiray maahay mise beelka ma ka sheeg doorashay saara hadda la isku qiri waayo oo rag garsalay kartoonka halka dhigay saakan ay ku dagaalamayso jeenitoodayaasha saarka la saxiyo in maadeer real hadaan saanka garanay saanka ninka garanaya real loo daba gala oo loo daba fadhiista aragtida iyo wax garadnimada maanta taliye islaayay ahmed ismaaciil sabatar professorkii xisbu furto oo rubu furto wanida maanta uu doonayo inuu kalta ka doorashooyinka soo socda ka qayb galo tala lagama siinin lagama maadar tala lama tashanin qoorta la gooyay qoorta ayaa la gooyay madaxweyne muuse markii uu waxa sa dhacay muu garanin dalka dib isku gushaandhay xukuumadada goboladii dulmiday wuxuu cili kuraasida qaranka muu garanin halkiisii buu ku haystaa halkiisii buu ku haystaa laagii waxa ilaahay maadiya inuu madaxweyne muuse labadii jaamacadood ee waaweynaa ee uu mucaaradka u diiday ee uu xildhibaanada u diiday inay kala qayb galaan inuu ka xishooday uu ka dhuuntay inuu ka qayb galo waayo laba erey buu ku celcelin jiray labadii ereyna waa laga soo xidhay erey wuxuu ahaa taa ka dhula ogolaan maayo Soomaaliland taa kadii ogba la joogadii taa waa la soo xidhay ciidan uu dadka ku abuusgareeyana qalabkii 30 sanadood la ururinayay la dayactirayay la dhisay gacantiisu ku baxay hadduu kaasi dambiilo noqon waayo cid kale dambiilo noqonaysaa ma jirto cid kale oo loo raaci karaayo la eeday karaa ma jirto hadduu kaas dambiilo noqon waayo hadduu ka ciidanka hoggaaminayay ee mushaarkooga dulmay hadduu dambiilo noqon waayo cid kale dambiilo noqonaysaa ma jirto dambiilo ma noqonaysaa haddii maalin walba waxa qabiil gaar ah ku soo shiro ay qaranka ka shaqeynayso dee qabiilaha la wada yahay reer la wada yahay reer ku khasbanina ma jiro reer ku khasbanina ma jiro laakiin dantii aan wada qoronayo dastuurkii hadii laga boodo oo lagu xisaabtami waayo yaa lagu xukumayaa dulmiga iyo baadilka ka soo burqanaya guriyuhu madayna hoggaamiye la doonayo cidna lagu xukumayo waxaan ku soo gaabinaya ahmed ismaaciil sabatar shalay buu intuu xamar iska sharaxay sideed cod buu helo uu ka soo carruur halkan yimid abtigay maantana ma rabo inta la afduubo inuu iska carruuro hadana iska tago ma rabo war maanta dadkaagu ku dhagaysanaya kaalayo gobolka shiri kaalayo mustaqbalka ummadan hoggaami kaalayo dareeraha shiraye inagu adiguna gobolkan baad siyaasiyad cudi doonaysa kaalayo shiriye wax la iska weydiiyo xaaladda taagan baan axmed ismaaciil samatarna aan ugu baaqayaa kaalay wax iska weydiinay baan leeyahay xaaladda taagan waayo maalin walba annaga intay afar nin oo ilmaadeer isla xisaabta ka diidaan ee wax kasta oo lagu tabcay ciidanka tacabkiisa ugu badan tahay riyaalo kaayin baan lahaa isagoon taangi lumin isagoon taa ka dhulo laga qaadan ayaa habeen iyo maalin lagu heesayay dilaal noo dhuuntay oo soo dhaadha dilaal noo dhuuntay oo soo dhaadha war ninkan maxaa maalin loo odhan waay kelmad qabyaalad baa idin haysa macalgabigiina su-aal ma weydiisan reernima idin haysa xanuun baa idin haya dadka kala naad oo runta diidan baa idin haya runtaa sheegaynaa maanta laakiin
هل كان عند هستيتكم ماها هل كان عند عيدكم ما يسكتوا ما أنتي جمعية دجال خدعي يقبل كسول لقبصدي إيه سنة دي لقبصدي أيا نمد رجع وطاني قال كافر ديو مروج سرو يابن أيا الكيوغي ما دنو ما هل جو حلو أما اللي جو دلو أي ومغلة كقول أبني جايستا وعكوري ودرجة هذا الحرنت هذا يرو إيه ذلك يقول هذا ما هل جو حلو اللي جو دلو أي ما أتكرك أقول فعل درجة دي قبيلة اللي يدو كحري درجة دي ما ذركتي صدر رني ماذا اللي يدو كقيبيي أيا ذلك أيا من السامع كور بالله هاي بنت كوداري كوه بوليس كترنا ده هيستأجى ظاهر موسى أبرار أو صدق هي السجاسة كي عيدا كبلا بينا قاشان لنا حوتشوا أو أنيكا ميت كستول عصا صافقة حفدي سجادي ورم تاسان كبيلة ذي متاسان خلني ما هين متاسان حمين ذلك حطوب ربرعوة أو ذل شقق كملة صول نشقق كملة كوي الدمية هل كان يجوا عنو قدومي البيديهن بقري ديهن وسيري ديهن ملح بيديهن waxa ku soo gabagabeynaya in badan ba been la shubay in badan ba maadarta la kala dhuumay runbaal sheegaya ninka aniga ay dili karaana galabta imaad xabbad ay ku dhuftay askarta la soo diray hoolka ugu imanaya waxa weeye ahmed ismaaciil samatarna wax laay ahmedow kaalay oo boor ma kaalay kaalay waa shareen waxba isku diinina haday reer soo shareen oo qasab la isku marsiinayo doorashooyinka kaalay wallahi aad iyo aad